Qashan iyo wax garadkan oo kamida bulshada degta degmooyinka Qorlugud iyo Wadaamada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco waxay raaligelin ka bixiyeen hadallo lagu duray madaxweynaha Soomaaliland iyo xukuumadiisa oo ka soo yeeray Cuqaal iyo wax garad kale oo isku deegaan ka soo jeedaan Caaqil Saleeban Maxamed Liiban Caaqil Umar Xasan Xirsi iyo wax garadkii kale halkaas ka hadlay waxay sheegeen inaanay la qabin eedaha ay u jeedeen odayaasha hadlay xukuumadda Soomaaliland ayna raaligelin ka bixinayaan shirkan jaraa'id aanu qabanaynaa waxa weeye aflagaado dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland loogu geystay oo ay u geysteen caaqil beesha reer nabada oo naga mid ah anigoo ah caaqilka beesha ciqaal nabad Saleeban Maxamed Liiban waxaan raali gelin ka bixinayaa meeshaas ee Qorlugud iyo Meegaagle arinta ka dhacday ayaan raali gelin waxaan ka bixinayaa jamhuuriyadda Soomaaliland shacabkeeda dhammaan waxaan xaal iyo booloojis ka siinayaa arinta aflagaadada ee ka dhacday halka arinta aflagaadada ee halka ka dhacday ayaan dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shacabkeedaba gudaha iyo dibadba aan maganaysaa xaal iyo booloojis ka siinayaa ee ka soo yeedhay caaqil naga mido oo beesha reer nabada caaqil Cali Aadan Afkooran leh madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland aan raaligelin baan siinayaa waxaan kaloo raaligelin siinayaa wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada qalabka sida dhammaan dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland hadalka gafka ah ee ka soo yeeray odaygaas beeshayada kamid ah xaal iyo booloojis baan ka bixinaynaa meel walba waxa ka dhacaya waa u jeedaan waa miyaa iminka lagu tilmaami karaa nimanka hoggaanka inuu hayo waa xuyin ama waa qarribayin ma maanta dad wax laga sheegaaba mise waa dad nagu alxamdulilah oo ilaahay waa kugu mahadlayaada waxaanu leenahay aflagaadada loo geystay madaxda iyo dawladda Soomaaliland waa meel ka dhac waa mid aan loo dul qaadan karin xabar intay isku jirtaa maxaa ka dhacaya waa adiga dadka caalaya beleeniya maxaa u arki weyday indhihii xaggee jeeda marka aan sii ayeelisay ka shisheeya arka waxaanta halkaaga walaaga iyo barwaaqada taalla arka waxayna ka xun ma jiraan aflagaadada nimankaas ku hadlayna xaal baanu ka bixinaynaa iyo boolatiis ayaanu ka bixinaynaa odayaashu waxaanu leenahay odayaal bala dahareerihiina eega bal hadda dabka Puntland ka baxaya eega bal hadda ka Soomaaliya oo dhan ka baxaya eega bal hadda ka Itoobiya ka baxaya eega bal waxaa eegtaan qaaraddan aynu joogno ee geeska Afrika inay jirto cid inaga satruuna hadday nabadgelyo tahay iyo hadday dhaqaale tahay iyo hadday muwaafaqad tahay Cali Aadanow markaad leedahay inanka hayo kugu liitay miyaadi lowday minbaali dhahe tuberiye miyaadi lowday magacaaba ninkii noo yeelay miyaanu ahayn wasiirka arrimuhu gudaha madaxweynuhu in badan ayuu ka qaatay guul iyo magacba marka inaad maanta tidhaahdo waa labadii ugu liitay yaa la noo reebay kelmaddaasi waa gef raalligelinna waa ka bixinayna arrinta halkaa ka dhacday inaanay ahayn mid maxay ahay joy Soomaaliland ay u cuntanta oo wacan inaanay ahayn maadaama magacyaga aanu magacaadii la soo qaaday ka mid nahay waxaan leenahay lama qabno lama qabno shirkan jaraa'id ee halka ku qabanay waxaanu uga jeednay inaanu sagaalkii bisha halkii magta lagu kala qaadanayay oo Qorlugud iyo Meegaagle u dhexaysay kaga xaal bixinno rag magaca beesha iyada ku hadlaya aflagaadadii ay u geysteen dowladda Soomaaliland iyo madaxda Soomaaliland qaar ka mid ah oo halkaa ku magacaabeen arrintaas waa mid aanu aad iyo aad uga xunnahay waa mid aanu ka murugoonay waa mid aanan u dhammayn waxaanu ku xaalmarinaynaa dhammaan marka hore shacabka Soomaaliland oo dhan waa ka xaalmarinaynaa gaar ahaan ciddii ay magacaabeen madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudahana si gaara baanu u xaalmarinaynaa gefka ka soo yeeray shaqsiyada ku hadlayay magaca Nabad Barre oo ugu sarreeyo caaqil Cali Aadan haddaanu nahay reer nabad gefka iyo meel ka dhaca aanay u qalmin madaxda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad iyo aad baan uga xunnahay raalligelin buuxda ayaanu ka siinaynaa boqolkiiba madaxweynaanu ka raalligelinaynaa wasiirka daakhiligaanu ka raalligelinaynaa madaxda gobolka Togdheer baanu ka raalligelinaynaa dowladda Soomaaliland gefkii lagu geystay magaalada Qorlugud waxaanu ka raalligelinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi wasiirka arrimaha gudaha Jaamac Saleeban Cumar Bulsha TV magaalada Burco.